السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل توعان وناكسين داو ضيال هلكن هو تلفيشن كعالم يجيب دعس 24 تيفي حرنتي سجودة مجال هذا هرجيسة داو ضيال وحان سوق عني هذه هذه سوق قد بنشرني وروح هذلك جودي هي سيد دوينها عالم كان يدين كهيني وركمان توحو ديارين اللي سعود سيسان وانا شاه عبد محمد قد بدو ورك عني ذي كهينا وحاكم ذا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si rasmi ah xariga uga jiray wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland wasiirka hore ee boose haye iskaarsiinta Soomaaliland ayaa waxa uu dhaliil u soo jeediyay xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi dagaalada burca ayaa si weyn waxa looga dareemayaa xuska uu diyaar garowga maalinta xuska 18ka May Nino dhashay dalka Mareykanka ayaa waxa lagu ganaaxay lacag dhan 120 milyan oo dollar. Tabadeeyntaas waa qodobadeena warka ugu doorka rool ee imkana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo faahfaahsan.